بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والروضة إبراهيم عبد القري وحن هلكن كدوبة يا كبير أو كابن والله يراه ذا مجي عيسى قومنا أوران كبير كان قومنا أوران وحاي وحي وصور دعي كدب مركان داوضي شقاقة كدع ذا مجارة قارس تاس أو كدع لطي دورة شديد دلك كيانجي كدع ذي رنتي واو آذي آد بانا قحما ذي أرين تاس ودهان تتك سوماليا دوي كحما ذين gaar ahaan anigu shaqsiyan Garissa meel weyn bay igaga taalaa, waayo waa magaalada keliya ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si xor ah oo nabadgelyo ah oo cadaalada oo sinaana ugu noolaan karto. Runtiina dad fara badan oo Soomaaliyeed oo maxas ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka kooban ayaa ku nool. Nabadgelyada ay meeshaas haysataana waa mid aan ku faano oo ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka shacabka reer Garissa iyo guud ahaan shacabka Noordistan inay nabadda ka shaqeeyaan oo wanaagga ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta doorashada isku haya loolankeeda in caqligu shaqeeyo oo maanta hadday cili ku guuleysatay berri cid kale ku guuleysan doonta. Intaa markaan ka gudbo waxaan soo gudbinayaa gabaygan yare kooban oo la yidhaahdo Gooman Owron. Garissa ha guban oo ibla iskuguma gooramo kegilada hayaamiyo ha noqon meel gasiiradahe guri lagu nastay hayga dumin geed sambaatahaye soomaali gebigeed halkay taala gogoshoodu gaajadana lagu reebaye lagu gaboonayey koomanaha u roonay ha mudan guuldarriyo ciile koomanaha u roonay ha mudan guuldarriyo ciile gadoodka iyo uurada kacdiyo cadhada gaylaantay ilaahay gargaar kaaga fidi kugu gaf weeyaane gacalkiiyo xigaalka ku nool adiga guurtaada garaadkiiyo hankoodii sare lagu gashimeeyey gallad weeye khaasehe ilaahay gebkama siiyo xero gobi u hooyatay allowaan lagugu geesaasin allow geli colaadeed iyay goorna kugu ogsan galowgiyo allow fiintuyay kugu galadhyaynin rabbigay giraantaada dhowr samuuhu gawriiro guurti dhaqan leh baan kugu ogahay oo gadhqaad wacaane aqoonyahana garab weynah baa kuu gardaad sameeye qudcurnimaan shacbigaan rereynuna galshaynayaa oo garasho dheer baa jiroon goolka filayaaye galiiliyayo allah ka xijaab halisku gaadhaaye aamiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dhibaatada intaa nagaga koobo suuqaas iyo maxasta ay hantidoodii ka gubateen ilaahay ha uga booqo dhayaan leenahay. Rabbi khayrka hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa taladaas inay qaataan dhammaan cidda ay khusayso.